السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داود يال ملكستو أجوبتان إيسي والبو اسم غلار قليشو قاريو جانال قد داود إيسو وقالير ميديا قفك الله الله ينوى ولالكيني عبد الله إلانو حدي اسكسو نغد ونكسن وولي بحيسة يحمسد قوني الله حدي أي تهي فوقشادة دي كوغو ريسي فضلان جانالك وجانالك أجي سبسكراب سار muqaalkan muqaalkii koray waxaan oga soo hadalnay in security document gmail waxaan balan qaadnay inaan ka soo hadli doono promo code manaha waxaan soo dhahay saaxiibada isticmaala wanaag speed post community ga oo youtube ku leeyahay okay in qaybtan hoose waxaan ku soo qoray mina laba sawir ayaan soo dhigay ha iyo maya in oo codaynta marka 900 iyo 400 kiiba ha ay soo qoreen halka 600 ma ay soo qoreen malaha dadka ma ay soo qoray waa sarafliyaal oo ma ogola in laga hadlo barnaamijkaasi okay si kastaa haataba aniga ma daneenay cid gooni ah ama cid qaas ah ama cid gooni ah ugu darnaanay ma jirto mana hadii aad sarafla tahay kaliya sarafla ma tahay aniga sarafla waan ahay aniga sarafle waan ahay waxna waa sarifa laakiin rusheek waa cabsheega soomaali tiraahdaa mafahante rusheek waa cabsheeg caawa muuqaalkeena marka caawa muuqaalkeena waxaa uga hadleynaa saddexdan su-aalood ee u korayso qaybta communityga saddexda su-aalood ugu korayso oo ah muxuu faa'iido leeyahay promocode muxuuse khasaare leeyahay promocode adiga isticmaalaya miyaa faa'iido ku qaba mise qofka samaystay ayaa faa'iido ku qaba saddexda su-aal ayaa muuqaalkan uga jawaabi doonaa maadaama dadka inta badan ay soo dhaheen haa inkastoo sida la rabay uusan noqonin oo 16 qofad keliya ee maarata boostigaasi ee la garaysay halka boostiga weyn ee 20 qofad ee la garaysay kulli maarata aniga muhiimi ma ahan inay badnaadaan inay yaraadaan 2 qofood hadday daawato oo si niidsan ay igu maarata ugu daawadaan qalbi furanna igu soo codsadaan maarata hadii codsigooda waa inaad tixgeliyaa saaxiib hal hadii hal lagu daro waa 2 hadii lagu daro 2 waa hadda 4 tiraduna aydu baa iskeenaysaa keliya muhiimadu waa inaad maarata saaxiibada la wadaagtaa xaqiiqada dhabta ah ee markaasi quseysa barnaamijka adiga aad ka hadlayso haddaba muuqaalkeen waxaa muhiimadda ku saari doonaa promocode annagoo marka ka hadli doono saa horeda kugu sheegaba saddexdan su-aal ee ugu sareysa barnaamijkeena labada hoose waa inoo dambeyn doonaan oo muuqaalku uu dheeraanayaa muuqaalkaasi usuu dheeraan aawadeeda waxaan jawaab u raadin doonaa saddexdan su-aalood ee ugu horeysa ayaan jawaab ugu raadin doonaa muuqaalkan saaxiib muuqaalkan waxaan jawaab ugu raadin doonaa saddexdan su-aalood ee ugu horeyso boostigan labada dambe waa u dambeysaa maadaama muuqaalka aan samayn doono ama muuqaalkiisa asna uu dheeraanaya waayo qaabka loo samaysto waa waxa waaye hoyaa waa muuqaal dheer u baahan yahay marka waxaan su-aal jawaab ugu raadin doonaa yani waxaa muhiim ii ah keliya saaxiibada dad badan waxaa jira maarata weji dhowraayo haddaba haddii aad iga xanaaqi lahayd ama sarifla aad tahay haddii aad sarifla tahay oo barnaamijka uu ku dhibaayo oo aad subscribe ii tahay oo aad igala noqonayso subscribe warwar iguma hayso haddii aad sarifla tahay oo kugu celinaya haddii aad sarifla tahay oo aad muuqaalkan markaad daawato oo aan kaga hadlaya promocode-ka oo aad igala noqon doonto subscribe-ta warwar iguma hayso kumanaanka qofood ee markaasi jeclaysanaya muuqaalkayga markaasi aniga xaqiiqada aan ku sheegayo ayaa ii kaa badan saxab ma fahantay janaalka ugu xirantiin laakiin sheerta iyo laagta iyo xoogaa waxa waaye iyo fiiska iyo xoogaa hoos uu sii dhacayaa marka waxaa idinku codsan lahay maarata inaad maarata aad sare u qaadaan janaalka janaalka oo janaalkiini waa wiilkiini waa saaxiibkiini marka horeynoo wada haddii aynu ku bilaabno marka muuqaalkeena nambar 1
محفايدو لي هي يعني برومو كود أديك استعمالها وهذا هذاهن صرف له هذاهن هدي هذا صرف لهن وأديك هذا برومو كود شخصيا هذا لهين وحفايدة وكلية ملهن استعمال كيسة اسكت كلوز كري هاستعمال حد أنا وكشيء وهكلية هاي وحفايدة وكلية هاي مجرتي هاستعمال فراح كقاعد مفهمت سؤال شكوات محفايدة لي هذا يتري وحفايدة وكلية هاي ملهن استعمال كيسة فراح كقاعد حدي عاد برومو كود شخصي عاد لهين أو عاد استعماله وأنا كسبت كلية عاد هاي وح وفائدة أولي هاي ملحن سؤال شكو هذين هاي نيات كتير البحث عن رجينا سؤال شو اللي بعد حد محو خسارة لي هاي واي سؤال شو اللي بعد حواي محو خسارة أولي هاي خسارة أولي هاي وح فائدة كلية ملحن لعكتي أتوب أبغرسي لعكتي أتوب أبغرسي أياد كو محلة إيش قديا بقولك يوشن تكاش بقى قادير ليد أياد وين إيشا لبس سؤال جواب تزواج إيشا أوكي وها كو هري يا فائدة كو غبا أديك استعمالها مية فائدة أنا استعمالها مية فائدة كو غبا مسقف كسمستي أديك استعمالها وح فائدة كو غبتي هبي راتي مجرتو أديك استعمالها وح فائدة أكو قبت هواي راتي مجدتو وح أكو قبتا قصارو وح أطي مادة سؤالش أفراد وح وسمي سكرة ها وسمي سكرتا ها وسمي سكرتا ها وسمي سكرتا فالفان تسو الفان ترجينا